shir caalami ah oo looga hadlayay ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyadoo uu furay ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo kormeer dhiirigelin ah ugu tagay ciidamo ka tirsan booliiska oo lagu tababaraya xarumo kala duwan oo caasimada ku yaalla. Xarunta idaacadda Marin Habaabinta ee Andalus oo lagu burburiyey duqeyn xalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka caalamkana waxaa ka mid a maamulka Gaza oo soo saaray qiimeynta khasaaraha ka dhashay duqeyn toddobaadkii hore Israa'iiliyiintu ay ka geysteen magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Fiid wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda. Aan caawa idin hayna warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idin akhriyo ku soo dhawaada. Shir caalami ah oo looga hadlayay ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sida ay ku warramayso wariyaheena Nasre Bashiir Cali. Si aan marka dhaqaalaha u xoojino, waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatada ay gacmaha isqabsadaan. Xoojinta wada shaqaynta ee dardargelinta is-aaminaadda u dhexaysa dowladda iyo ganacsatada ayaa looga hadlayay madasha dood wadaagga ee dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Si loo horumariyo dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka, fursadaha maalgashi iyo caqabadaha ku xeeran, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa furay madasha oo ay ka qayb galayaan ganacsiga waaweyn dalka iyo hay-ado danaynaya inay maalgashadaan dalka. Taa oo qayb ka ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku kobcinayso dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka oo ay hormuud u yihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladda Soomaaliya oo ay dhex marto wada shaqayn ku dhisan isla xisaabtan. Si aan u yeelano bay-ad ganacsiga u saaxiiba, taasoo ganacsatada dalka u fududaynaysa howlaheeda si loo helo shaqo abuur iyo koboc dhaqaale oo aasaas u ah horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yoolka fog ee shirkan aan isugu nimid waxaan aaminsanahay inuu yahay in xoogga la saaro ilaha dhaqaalaha ee mudnaanta leh si loo kordhiyo maalgashiga dalka iyadoo la xoojin lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa is-aaminka ganacsiga xorta ah iyo dowladda. Madashan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Soomaaliya oo ka dambeysay heshiisyo dhex maray dowladda iyo ganacsatada ayaa waxaa sharaxaad ka bixiya ahmiyadda ay xambaarsan tahay wasiirka ganacsiga ee warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ganacsatada kasoo qayb gashay wakiilada hay-adaha caalamiga ah, maalgashadayaasha, dowladaha taageera ama daryeeya horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya, iyo qof kastoo fursad u helay inuu shirkan kasoo qayb galo wuxuu fursad u heli doonaa inuu ogaado, kadibna fikirkiisa ku daro meesha wanaagsan ee uu marayo dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu ammaanay horumarka ay ka samaysay kobcinta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa ganacsada Soomaaliyeed ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen horumarka dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana xusay in sanadkii 2017 ay bixiyeen canshuurtii ugu badnayd muddo 30 sano ku dhow kadib, taas oo muujinaysa is-aaminaadda ka dhexaysa dowladda iyo ganacsatada. Amaanada ayaa ah furaha dowladnimada dhabta, amaanada ayaa ah ganacsi kobac leh, amaanada ayaa keenta dal mustaqbal leh. Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2017, ganacsatada Soomaaliyeed waxay bixiyeen canshuurtii ugu badneed ee dowladdu soo ururiso ku dhowaad 30 sano la soo dhaafay, waa maadkuntii. Sanadka 2018-kana waxaan aaminsanahay marka uu dhammaado, haddii Ilaahay yiraahdo, isna inuu noqon doono sanad canshuurta ganacsatada ay bixiyeen ay ka sii badan tahay sanadkii 2017-ka. In dakhliga dowladdu ay kor u kacdo waxay dhalisay in mushaarooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda la bixiyo. Waxaa kaloo dhalisay in adduunka kale aan tusno aaminaadii idinkaan idinka barannay
رئيس الوزراء حكومة فدرال في الصومالية مدن حسن علي قير أي قنعستة الصومالية كدل بضي إن كقائب قاتان سيدي دلكين اللوغة عفين لها دايمها اللقولية سوى عالم كوغولة ترتمو هرمر كدق عليه كسنيانا أما وينان أقبلناها دي آنم دلكين ديبو لسين الدولة دي انتهت ماذا نور لسميسو وينان هيدها مركة دولي أهودن ديبو لسنا يجان ديبو لسكو سمينا حرارك هي سياسة الدقالة ذلك عصرينا دخل كردنا وعد والبو أقبلا عن شورته إن لبحيو عد اللي بيباين الأول حساب طب وأن سماسقة لوج هذا والنقضاء شق قف ولبا وكشقيو إن سماسقة عن الأقبل شعب يدولة وأنا أقبلنا أمنية إن لوج شقين كرو إن غالا لكبعيو إن بلشي أذيك لصير إن سياسة لوردي يهاي أو لقومي دي سيني هلقا شغايو إن عيدا قرن لصمايو وأنا الأغاتين إن إسكوة لحريهين شركة نوص عندونا مدلبا مالنا أي وحا وريز الوزارة حكومة فدرال كالصومالية كولاد دردار مي دمانك قيب غلياشيني وفكران سيدي بلشي دا صومالي دوغا فايدين سن لهايين فرصدها مهم كاي هوريا لا إسلامر كان إلي مادان qorsho weyn oo ku qotoma heegsiga dalkeena ee horumarka ganacsi iyo midka dhaqaale wadanku marka waxa uu leeyahay fursad aad u weyn adduunyadu waxay iimaaneysaa sida halkan laga sheegay markii fursadaas aan nal ugu ifinno aan dhisanno aeroporto iyo dekedo iyo jidad aan bilaawno inaan shaqooyin abuurno aan furfurno ganacsigeena laakiin cidda laga rabo inay waxa sameeyso waa anaga halkan marka waxaan rajaynayaa inaan looga hadlin maxaan ahaan jirnay maxaan hadda nahay laakiin looga hadlo maxaan noqon karnaa halkan waxaan rajaynayaa inaan looga hadlin 30 sano naga luntay laakiin in looga hadlo ma rabno in daqiiqad kale ay naga luntay نصر بشير علي وربعين تقرنك مقالة مقدشو دينا عكال قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشو انجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو وشركة سيكا قيب قلايا يقنع استاد الصوماليات كبقادي كالنتا ايكا قادنا يان دي بوليس كدالكا نعسة تدا وهير ما انت لمريو ان ديار ده عالميقا اي مقالة مقدشو عاصمة دي ماذان Turkish Airlines, Ethiopian Airlines, African and Kenya Airways, the man, Shirkada Alemia, Yo Shirkada Mahaliga, Somalia Leihin, Arimas of Natusa, Somalia Leihin, that Runti Kuan accent, and at Kaysiga, Resilient Siga, Yo Halaburka, or Entrepreneurship Skilliska, or Danka Ganasiga, Haditas, Loyalo, Forum Yoda No Anokala, or Hedi Alamka, Yo Skakashadan. وحان هو إن مرد البدن ما نيسو سيداس درادي دو حرجين إن مدود لبدع الشاه إن دو دان إن غن دو تميد مرد الله دحال قلع إذا عالم كا يرنتي أو ديرد دي كفير انترين سوماليا إهد أغادين حكومة رئيس الوزارة إي وزيرو ديارة أتاقن شعب كهرو مركيسة أتاقن قناعسي كهرو مركيسة أتاقن دل كان سيدي مالقشي لميسترين لو قلين لها مركو عن لاي فرصد دان فرصد قالي واي رئيس الوزراء حكومة فدرالك أهي الصومالية يا كرمير ريرقلين أهو قوتاقين إذا ما كترسن بوليسك الصومالية دول قوتاو برايا حرومك لجوان أوكويا لعاسمة دالك نصر بشير عليا مركا لوربحين تاوركاني نوها إسا سيلوغا ميرادالية هيكسيغا فوقية كندوية حسلين تا عاصمة دا صوماليا مقدشاية دولة دا صوماليا وحاية ديارة سيعدام بوليسا ولوغو فلين يو قرشاها أمنيغا عاصمة دا قواسو تا برروغا سعودان غوبا كالدوان وكمي دا مغالة دا مقدشو دلالة يا هي يا رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حسن علي قير هيا بوقشة وتجاعيد مضى سلوا ديارنا يدر درجرين تأمنك عاصمة دا كو جبك الدوان وقصع دا طابرة ككوبن قيبك الدوان سشعبك الصومالي ده هلا النبض ينرى الوناكسن عيد مضى أنا وجود اللقدة هنكرس لمركانا وكل واقع يري سوغاني ده يكون موجين يان
sida ay diyaar ugu yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay ka difaacaan kuwa cadawga ee doonaya inay dib u dhigaan horumarkooda si aysan u helin nolol wanaagsan. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa ciidamada taabarka u socda waxa uu midmid u weydiinayay xaaladooda nololeed iyo tan taabar, halka warbixinta ka dhageystay macallimiinta siinaya taabarada. Halkan waa dugsiga taabarka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu taabar uga soconayaa ciidamo ka tirsan booliska, kuwa loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan qorshaha dardargelinta amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre weheliyaan wasiirka qorsheynta, taliyaha ciidanka booliska iyo xogeyaha gobolka Banaadir iyo saraakiil kale ayaa halkan booqasho ugu yimid dhalinyaradan ciidanka, kuwa oo qayb ka ah ciidamada loo diyaarinayo qorshaha amniga caasimada ee Muqdisho, si magaalada Muqdisho ay u noqoto mid ka mid ah caasimadaha ugu nabdoon dunida. Ciidamadan oo qaadanaya taabaro dheeraad ah ayaa soo bandhigay dhalatus ay ku muujinayeen taabarkooda. Ra-iisul wasaaraha Qayre ayaana uga mahad celiyay go'aankooda ku aadan inay naftooda u hibeeyeen ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan nabad iyo horumar. Marka laga yimaado booqashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu tagay ciidamada kala duwan ee loo diyaarinayo amniga caasimadda, waxa uu sidoo kale kormeero uu ku sameeyey qaar ka mid ah iskoosyada magaalada Muqdisho. waxaana ka wareysanay hadafidu waa xambaarsanaa xogeyaha gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq Xuseen. bismillaahi raxmaani raxiim. ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa caawa kormeer ku tagay xarumo kala duwan oo ay ku tababarnaya ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ku yaala gobolka Banaadir magaalada Muqdisho. ra-iisul wasaaraha wuxuu u tagay saddex xarumood oo ciidamada ay ku tababaranayaan, asigoo u korgalaya xaaladaha tababarka iyo inuu ogaado nolosha ay ku nool yihiin ciidamada tababarka xerooyinkan ku jira. xilligan hadda ay saacaddu ay tahay labadii aroornimo ama Soomaaliya si u taqaan 8 oo habeennimo, wuxuu hadda kormeerka uu kusoo idlaaday xarunta dugsiga tababarka school Bluesio. sidaad ka warqabtaan, waxaa jira ciidamo u xareysan sugidda amniga caasimada oo dhowaan soo qalinjibin doona ama soo dhammaysan doona tababaradooda, kuwaasoo aan rajaynayn inay la wareegaan amniga guud ee caasimada oo aan rajaynayn inuu wax weyn iska bedelo. ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyay macallimiintii iyo saraakiisha ciidamada booliska ciidamada tababaraya, kuna dhiirageliyay inay ka warqabaan xaaladaha nololeed iyo midda tababare ciidankaas. sidoo kale ciidankaas waxa ay hadda ay qaadanayeen shuruuc kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xeerka xuquuqul insaanka si ay u dhowraan amniga muwaadiniintooda Soomaaliyeed. Nasir Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, dugsiga tababarka ciidanka booliska. xarunta idaacadda Marin Habaabinta ee Andalus ayaa lagu burburiyey xalay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe. duqeynta oo ahayd mid bartilmaameed ah oo xarumo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen hal mar lagu wada qaaday ayaa goobaha sida gaarka ah loola beegsaday. waxaa ka mid ah xaruntan oo ka shaqeynaysay faafinta fikirka xag jirka. wararka ayaa sheegaya in sharsheegayaashii xilligaasi ku sugnaa idaacadda Andalus ay duqeyntaasi ku baabi'een, inkastoo weli aan la helin magacyada. dhowaan ayay ahayd markii magaalada Jilib ay ku dagaalameen maleeshiyaadkan argagixisada ah dhexdooda, kadib markii uu soo kala dhex galay shaki ah in qayb ayaga ka mid ah ay doonayaan inay ku biiraan Daacish, taasi oo keentay in garab ka mid ah argagixisada laga saaro magaalada Jilib. wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona ayaa ogaatay in Jibriil oo ka mid ah wartabiye ka hadlay idaacadda Andalus uu ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay magaalada Jilib. guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyay dowladda Suudaan deeqaha waxbarasho oo ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed.
كدب كلان أمانتا لقعت سي وفدي كسعودة جامعة دو مدرمان إدل كاسي سودان إبراهيم قدر إسحاق يا قضب ريتخاني نوهايا gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad abdalla awad oo ay weheliyaan wasiirro dowladaha madaxtooyada Soomaaliya iyo gudiga arimaha bulshada ee golaha shacabka ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay masuuliyiin ka socota jaamacadda Umu Durman ee dalka Suudaan iyo sidoo kale masuuliyiinta jaamacadda Daaha ee ku taala magaalada Muqdisho wasiirro dowladaha madaxtooyada qaranka xiliban Cabdul Qadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo gudiga arimaha bulshada ee golaha shacabka oo kulanka ka qayb galay ayaa xubnaha wafdigan ku soo dhaweeyay magaalada Muqdisho Professor Xeedar Maxamed Suleyman oo ah gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Umu Durman ee dalka Suudaan iyo Dr. Saalix oo isagana jaamacaddaasi xiriirka dibadda u qaabilsan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xiriirka wadaag waxbarasho ee ay la leeyihiin jaamacadaha ku yaala dalka إطار التعاون المشترك في مجال الدراسات العليا وهذه زيارة لنقف على الخطوات التنفيذية والعملية لبدء هذا البرنامج وبالتحديد نرغب في التعاون المشترك بين الجامعتين لخدمة أبناء السودان ولخدمة أبناء الصومال فيما يتعلق بالدراسات العليا على مستوى ونكرر يعني أن نقل تحياتنا وشكرنا لكثير من الأهلنا في الصومال وحقيقة للشيخ عبد القادر ما بارحنا وإخواننا كلهم كانوا في رحابنا ونحن سعيدين بهذا الاستقبال وهذه الحفاوة الطيبة وآخر شيء نكلل برؤيتك يا سيدي نائب رئيس البرلمان مضان مهد عبد الله عود قدومي كحقين كهلا بعد يقولها شعبك وفدي كان كسر ويدلك ayaa uga mahad celiyay shacabka reer Suudaan iyo dawladooda martigelinta kumnaanka arday ee waxbarashada uu jooga dalkaasi waxa runtii aad iyo aad aan hoosta uga xariiqayna sida ay u qiimeynayaan golaha shacabku wada shaqaynta ay leeyihiin jaamacadaha dalka aan walaalaha mahay ee Suudaan iyo jaamacadaha Soomaaliyeed waxa sidoo kale halkan la jooga oo arintaas saaxiibtinimada ah nala dhiirigelinaya gudoomiyaha gudiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Baqdaadi oo ah wasiir dowladaha madaxtooyada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynayna Suudaan ama ha ahaato dowlad ama shacab ha ahaato ama jaamacadeed ha ahaatee waxa weeye yacni deeqda ugu weyn ee ay shacab Soomaaliyeed helaan waxa ugu qiimo badan dhaqaale maaha ee waa waxa weeye waxbarasho waxbarashada ugu badan runtii kumaan kun oo Soomaaliyeed ayaa deeq waxbarasho ka hela dalka Suudaan Ibrahim Gudle Isxaaq Raadiyo Telefishinka Qaranka magaalada shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisay tiyaatarka qaranka wariyeena Cabdirsaaq Xaaji Suleyman ayaa warbixintan inoo haya Ibraahim Cabdullaahi Aadan Yuusuf Xaaji Xuseen Maxamed Cabdi Shire waa ku dhawaaqista liiska shaqaalaha oo mid mid loogu yeedhayo si loo hubiyo in ay xaadir ku yihiin xarunta tiyaatarka qaranka oo ay gacanta ku hayaan howlwadeenada shaqada isxirqaan ee dib loogu dayactirayo kaasi oo ku aadan qaabka loo wajahayo shaqada tiyaatarka qaranka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo noqotay wasaaraddii 25aad ee kartanka shaqada isxirqaan ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha isxirqaan hogaamiyaha guud ee wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka maxamed caabi xasan ayaa sheegay in shaqaaluhu ay diyaar u yihiin dib u dhiska dalka markastoo loo baahdana ay heegan u yihiin barnaamijka isxilqaan shaqaaluhu wasaaradda kala ma harin rag iyo dumar xataa ku tusaa kuma qana faana salaanta maanta maalin muhiima halkaana la sugi waxaan hogaaminayaa wasiirka wasaaradda xasan xaaji waxaan halkaan ugu nimid hawlwadeenna oo kar ah oo aan sida ka daawan jirno runtii waan maanta si wanaagsan ula kulannay oo shaqada halkan ka waday annaguna halkan hawshan ka bilownay nadaafadan hawshan aan dhinacnaa ka galnay run aad u ballaaran aan dhinacnaa wax ka nadiifinay insha allahu tacala waxaan diyaar u nahay inaan nadaafadaas iyo shaqadaas iska qabsaa inaan wax ka wadno oo aysan markaana ku ekaanin inay soo laalaabatan aan rajaynayna shaqaalahana wax ka qabo insha allahu tacala inay waajibkaas muddaniga ah inay dhinacooda ku gutaan ayaa ka go'an
dhinaca kale wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka xasan xuseen xaaji ayaa carabka ku adkeeyey in dib u dhiska dalku uu muhiim yahay wasaaradda cadaaladda iyo shaqaaluhuna ay si weyn uga qayb qaadan doonaan cabdirasaaq xaaji saleemaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho maleeshiyada daacish ayaa soo saartay digniin iyo dagaal ay la galayso kooxda xag jirka ah ee al-shabaab oo ay isku khilaafeen danaha ku dhisan ka ganacsiga dhiigga muslimiinta aamina ladan axmed ayaa warbixintan inoo haysa bayaan rasmi ah oo ka soo baxay kooxda xag jirka ah ee daacish laguna daabacay wargeyska al-naba ee afkooda ku hadla ayaa lagu sheegay in kooxdu ay dagaal la geli doonto kooxda kale ee al-shabaab oo ay ku eedeeyeen inay laayeen dad u shaqeynaya iyo horjoogayaal ka tirsanaa oo soomaaliya ku matalayay daacish waxay sheegtay in al-shabaab ay dileen ilaa lix horjoogay oo ka tirsanaa islamarkaana ay ku tuureen webiga kadib markii ay carabka ka jareen wejigana ay ka calaamadiyeen raggaasi oo uu ku jiray mahad macalin oo meydkiisa la helay waxay ku tilmaamtay koox gobolkeedu sii dhacayo oo bulshada necbeysatay oo ku talax tagtay fikradaha qallafsan iyo caqiidada qalloocan al-shabaab waxay qaaday tallaabooyin ay ku wiiqayso awoodda garabka daacish ee soomaaliya ku sugan si aysan meesha u soo gelin koox xag jir ah oo kula loolanta ka ganacsiga dhiigga iyo fikradaha takfiiriga ah kooxaha al-shabaab iyo daacish waxay ka siman yihiin banaysashada dhiigga muslimiinta iyo xagjirnimada balse danahooda kala duwan ee ka turjumaya meelaha salka u ah ayaa soo dadajiyey in ay is-ugaarsadaan xilli iyaga la ugaarsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa maanta kormeeray iskuulada dowliga ah ee muqdisho ku yaala iyagoo uu ku urgelayay in uu dhaqan galay manhajkii waxbarasho oo ay dhowaan wasaaraddu soo saartay wariyeena cali cabduqaadir cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda soomaaliya xubno uu hogaaminaya oo ka tirsan wasaaradda ayaa kormeer wax ay ku sameeyeen iskuulaadka ku yaala magaalada muqdisho ee hoostaga wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan iskuulaadkii dhowaan ay la wareegtay dowladda ujeeddada ayaa la xiriirtay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen dhaqangelinta manaahijta waxbarasho ay dowladda soomaaliya ay soo dejisay waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta ay u kuurgalayeen sida ay u shaqeynayeen macalimiinta iyo xaaladda waxbarasho ee ardada dugsiyadaasi dhigata agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya mudane xasan maxamed cali ayaa sheegay in ujeedka kormeerkoodu ahaa uu kuurgalka dugsiyada dhowaan ay la wareegtay dowladda soomaaliya si ay u xaqiijiyaan dardargelinta howlaha waxbarasho ee halkaasi ka socda wasaaradda waxbarashada hay-adda tacliinta sare waxay samaysay kormeer loogu talagalan in xogta looga soo ururiyo laguna hubsado 24kii iskuul oo ay dowladdu la wareegtay ee ku yaala gobolka banaadir waxaa la diyaariyey waxyaabihii looga baahnaa in lagu sameeyo kormeer iyo waxyaabihii lagu qaban lahaa agabkii lagu qaban lahaa ee kormeerka ujeeddada ugu weyn waxay ahayd bal in loo kuurgalo iskuulladan lala wareegay tirada macalimiinta joogta in lasoo hubiyo tiradii awal lasoo gudbiyey kormeer hore loo tegey tiradaas in lasoo xaqiijiyey maanta tiradii maaragtay macalimiinta ahayd in lasoo kormeero shaqadii say u wataan say waxa u dhigaan macalimiintaas in lasoo hubiyo in lasoo hubiyo bugaagtii la siiyey iskuullada waxaa la siiyey bugaag bugaagtii la siiyey oo manhajka oo fasalka koowaad ilaa afraad iskuul walba waxaa lagu siiyey tiro go-an in lasoo hubiyo iskuulladii bugaagtii ardada ma la siiyey ardada ma haystaan ma isticmaalaan see loo isticmaalaa iyo bugaagtaas see loo dhigaa arrintaasna in lasoo hubiyo tiradii fasalada meesha yaala in lasoo hubiyo iyo in lasoo hubiyo tirada ardayda laftirkeeda oo meesha dhigata meeqa arday ayaa ku jirto fasal walba waxaan haynay tiro awal lasoo gudbiyey tiradii inaan ku soo xaqiijino
kormeerka lagu soo hubsado meeqa gabdha ah meeqa wiilal ah tiradaas oo dhan in lasoo kormeero iyo waxbarashada guud ahaan say u socoto iskuulka nadaafadiisa biyahiisa shaqaalihiisa hoosaadka yacni kormeer dhan in lasoo sameeyo saakeen wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta waxbarashada dalka iyo la xisaabtanka macalimiinta iyo maamulada iskuulada intuba cali cabdulqaadir cali warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho qoysaska xoolo beelay abaarihii gobolka mudug oo ku nool duleedka magaalada gaalkacyo ayaa maanta loo qeybiyey xoolo nool si ay noloshoodii miyiga dib ugu laabtaan warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyeena cabdirasaaq maxamed axmed ilaa 60 qoys oo ka mid ah dadkii ku xoolo beelay abaarihii lasoo maray sanadihii u dambeeyey ku dhuftay gobolka muduga ayaa ka faa'iideystay deeq xoolo nool oo dhaqaale looguna talagalay inay ku kaabtaan noloshooda maadaama inta badan xoolihii ay dhaqan jireen ay ku baxeen abaarihii saameeyey nolosha kumanaan qoys oo ku noolaa deegaanada miyiga ee ku yaalla gobolka muduga deeqdan ay ku tabaarucday hay-adda sesfi oo laga leeyahay dalka talyaaniga islamarkaana ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya deegaanada galmudug ayaa la gaarsiiyey 60 qoys oo ku kala nool deegaanada ceelguula iyo wasil oo horey ugu soo barakaceen qaar ka mid a qoysaskii ku xeelo beelay abaarahaasi qaar ka mid a qoysaska deeqda la gaarsiiyey oo la hadlay warbaahinta qaranka soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyay deeqda lasoo gaarsiiyey kambaniga global oo wakiil uga ahaa hay-adda sesfi qaybinta deeqdan iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen xilligan maadaama lagu guda jiro xilli roobaad shire arigaas waxaana siiyey kambaniga arigaas wuxuu ka kooban yahay shan neef oo afreed adig tahay midna ogyahay marka baahi caanka ayaa u qabteen xoolahan laydin siiyey baahi baan u qabnay waxa weeye xoolaha waxaan anagu la yidhaha saara absha xoolaha waxaana siiyey hay-adda leeya kambani waxa weeye arig waana loo gaday lacagna lama siiyey ari baa nala siiyey saas baad awood annagoo u tabaaraysan oo u cayraysan baa nala siiyey waa mahadsanyihiin qoladana siisana deeqdan la gaarsiiyey qoysaskan ayaa ku soo beegmaysa xilli roobab xooggan ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadu ay ka da-een 48 saacadood ee lasoo dhaafay inta badan deegaanada ku yaalla dhinaca bariga gobolka mudug cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalka munaasabad lagu weyneynayo xuska dhalashadeena nabigeena maxamed waa xuska dhalashada nabigeena maxamed nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatay ayaa lagu qabtay magaalada nairobi waxaana soo qabanqaabiyay xuskaasi culimaadiinka soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi wariyaha warbaahinta qaranka nairobi uga soo hadla cumar cabdixasan cumar caaqil ayaa inoo soo diray warbixinta warkan munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen culimaawdiinka ahlusunna waljamaaca ee ku dhaqan magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda isliya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ahlusunna waljamaaca ee ugu waaweyn xaafaddan waxaana munaasabadda lagu qabtay masjidu saxaaba ama masaajidka tualifka qaar ka mid a mashaayikhda ahlusunna waljamaaca ee dalka kenya ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta muhiimadda ay leedahay in la xuso oo la weyneeyo xilliga dhalashada nabigeenna maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo muuqaalka diineyda ugu weyn ee ilaahay uu adduunyadan iyo aakhiraba rabbi uu khalqay subxaanahu wa tacaala is-xusuusintiisii iyo dhalashadiisa munaasabadeeda weeye waxa aanu meeshaan isugu nimid nabiga dabcigiisa waad ogtihiin ilaahay ayaa ammaanay isagaa noo sheegay cid walba oo wax sheegta shaacir kasta oo sheega qof walba oo had markaa istiraa qofkaa hadlayo ama shaacirkaahu markauu shicirkan dejinayo nabigu ku salinayay nimayo mahor jaagnay haddaa istiraaxaataa waxuusan gaari karin wa innaka lacalaa khuliqin cadiim aayadka ilaahay wuxuu ku yidhay qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum ullah haddii aad tihi kuwii alla jecel waxaad ku tidhahdaa isoo raaca yuxbibkum ullah marka maxabada alli haddii aad rabto waxaad ku heli kartaa rasuulka inaad raacdo calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu ku sugan yahay darajooyin iyo sarrayn uu ka sarreeyo kayrkii bicumuumi dacwa sarrayntaa waxaa sabab u ah oo ilaahay uu kaga doortay makhluuqa oo dhan dacwadiisa caamka ah
عمر عاقل SNT في نيروبي. dalka Sweden ayaa lagu qabtay munaasabad taas la mid ah oo lagu weyneeyay dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatay waxana ka qayb galay munaasabadaasi jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Sweden wariyeena Muhammad Cabdul Qadir Daahir ayaa warbixinta warkan Sweden ka soo diray الله سلام عليك يا حبيب الله سلام عليك محمد نبي سلام عليك حفل قوم موسى يوينت عسك داشا نبي جينا سوب نبي جينا حيس كركيسا هاتي ان سوا قبان قابين جميع عاد اهل سنة والجميع اي مجالة استوكم اي هلو قبت هول كوينت استراف اي مجالة استوكم احتفال كاس او سي قربان لوسو اقاسم اي روح هول كلو قبان اي سوب بهدا في بقرات دوين كوا سوا دقيسنا اي سيرادا نبي جينا سوب نبي جينا حيس كركيسا هاتي اي محضرين دين واي سوا جيدين اي قار كمدا علم الدين كصوماليا habeenkii rasuulka dhalmiyay sallallahu alayhi wa sallam ee laga qaaday makkah meesha ku dhashay ee loo dhigay baytul maqdis oo todoba sano la marsiyay oo meel ilaahay ugu tala galay in lagu ikraamo rasuulkeena salawaatullahi wa salaamuhu alayhi cid ka horeysana aan ilaahay ku qaabilin lagu maamuuso meeshaas la geeyey ee salaada lagu soo waajibiyey maanta waa maalin weyn waa maalin ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray inaynu isugu nimaano ka waranka iyo isfahansiinta arkaanta diinka midda ugu weyn waa maalin aanu astaynay inaanu xusuusanno dhalashadii nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam waa maalin ku habboon qof walba in uu khushuuco oo ixtiraamo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam siiradiisa si uu kaga qaato halkaa cilmi iyo iimaan ziyaada ah aayaadkan ilaahay taxaddi uu ku sameeyey markii qolooyinkii gaalada ah qur-aanka ay beeniyeen la yidhi nebigu mucjizadan buu la yimid markii xataa laga soo kaco mucjizooyinka kaloo maadiga ah mucjizada qur-aankuna waxa weeye mucjizatun cilmiyatun caqliya weeye waa mucjizo ku saabsan aqoon aqoon bay ka hadlaysaa waa mucjizo basharka iyo bini aadamka garaadkiisa la hadlaysa mucjizo waxyaalo badan kulmisay weeye marka waxaa la yidhi haddii aad nebigan beeninaysaan nebigaani mucjizadan buu wataa ee ilaahay uu siiyee bal la imaada markii ugu horraysay taxadigu wuxuu ku dhacay qur-aanka oo dhan buu ku dhacay oo ilaahay wuxuu yidhi suuratu tuur ilaahay wuxuu ku yidhi أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين محمد قادر الدائر وربهن تقارن كصومالية ستوكو أصحاب تقييم جاي قدر إنسان جم ظنوا له حد لصعدة ورك تي في قارن كصومالية ستوسة إذا كجاي معنا يستودي هم قال هذا مقدشو مامورك جزايا soo saaray qiimeynta khasaaraha ka dhashay duqeynta dabadkii hore Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Wadar ahaan 1252 guri ayaa ku burburay ama qaybi dhimatay inta ay socotay duqeyntii Israa'iil ee todobaadkii hore, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Falastiin oo Gaza shir jiraayd ku qabtay. 77 guri oo tiradaasi ka mid ah ayaa gabi ahaanba burburay, kuwaasi oo gantaalada Israa'iil la beegsaday. weeraradu waxay sababeen khasaare lagu qiimeeyay $6 milyan sida ay wasaaraddu ku qiimeysay waxaana ay dalbatay in magdhow la siiyo dadka shacabka ah ee khasaarahaasi loo geystay ugu yaraan 14 qof oo falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday weerarada cirka ah ee Israa'iil halka ay ku dhinteen 2 askari oo yuhuud ah balse wada xaajood ay dowladda Masar garwadeenka ahayd ayaa lagu gaaray xabad joojinta mudanayaal iyo marwooyin waruuxii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya studiisa magaalada Muqdisho waa naga inta waad ku maasantiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa SNTV aragti maqal dambe oo xiiso leh.